ور امين كاين سو غارسيين ورياشي يدا كهول غلا مغالا دا مقدشو ايا وحا اي شيغيان ان لبا مودانه او بارلمان كاترسان او مانتا داوع لوغو غيستي مغالا دا مقدشو كدي مركي دبلي هوبايساني اي كو ويرارين غاري اي لسعودين لبا داسي مودانه ايا وراركي اوغو دنبايي اي نغا سو غاريا مغالا دا مقدشو وحا اي شيغيان ان ميد كميدح الدبانة داسي او داوعي او غيريو داي ورك وحا او انتا سو كدريا ان مركي كوحدان دبلي دا اي ويراريين gaariga ay la socdeen labadaasi mudane oo iska hor imaad muddo kooban socday oo halkaasii uu ku dhaxmaray ciidamada dawladda federaalka iyo kooxdaasi dableed ah ee hubaysnayd inta aanay baxsan waxana wararku ay intaas ku darayaan in rasaasta ay isweydaarsanayeen ciidamada dawladda federaalka iyo kooxdaasi hubaysan laga maqlayay deegaanada ku dhowdhow wadada Makkah al Mukarrama oo uu ka dhacay weerarku sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dableed weerarkan geystay ay wateen gaari leh astaanta gaadiidka gurmadka degdeg ah ee ambulansiyada loo yaqaan iyadoo ciidanka dawladdu aysan u suuragalin inay qabtaan weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay isgooyska dabka ee magaalada Muqdisho iyadoo xilligaasi laga soo baxay kulan uu lahaa baarlamaanka Soomaaliya waxana sidoo kale weerarkan isna lagu dhaawacay darawalkii u waday gaariga labadan xildhibaan